Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin walaalahay. Caawa casharkeena casharka 10aad aan ka bilaabayna insha Allah. Inchale yelim bune shune one. Maanta waxaynu baranaynaa tilmaamayaashan saddexda ah. Inaga af Soomaaligeena waxaan leenahay laba siyaabood markaan wax tilmaamayno. Wax inaga fog aynu sheegaynaa kaas, iyo markaan leenahay wax inoo dhow kan aan leenahay. Laakiin Turkidu waxay leeyihiin saddex tilmaamood, saddex siyaabood bay u tilmaamaan wax. Markay leeyihiin kan oo ah wixii u dhowaa, waxay leeyihiin buu. Markay leeyihiin shay aan u dhoweyn oona kana fogeyn, kii u dhowaan uu ka durugsan yahay, kii ka fogaan uu ka soo sokeeyaa, yacni dhexdii buu ku jiraa. Kaana waxay dhahaan shuu. Kii ka durugsanaa ee ka fogaayay tilmaamayeenna waxay odhanayaan oo. Nee iyaduna waxa weeyaan waa maxay. Markay leeyihiin waa maxay shaygan, ama waa maxay kani, ama waa maxay waxaan. Markay leeyihiin wax u dhow, bune waa maxay waxani, bune. Shayga ka fog ee haddana aan xoogna uga fogeyn, kii u dhowaana ka durugsan wuxuu noqonayaa shune waa maxay kaan. Kii kasii fogaana ee xagga fog yaalayna one waa maxay kaas, ama waa maxay waxaas, wax meel fog ka yaala. Halkan waad aragtaan siday ugu calaamadiyeen calaamad gaaban ayay mid saareen oo ah wixii u dhowaa. Calaamad yara durugsan ayay mid kala saareen oo ah wixii ka yar durugsanaa. Calaamad dheer ayay mid kala saareen oo ah wixii aadka uga fogaa. Calaamadaha laftarkooduna waxay ku kala macneynayaan buu maxay tahay, shuu maxay tahay, oo maxay tahay. Burada, shurada, orada iyagana waxaan isticmaalaynaa markii aad meel sheegayso. Tusaalaheena koobaad haddaynu soo qaadano, bune, bune waa maxay kaan, ama waa maxay waxaan. Waa loo jawaabay, waxaa la yidhi buu kani shaftaali waa shaftaali. Midhahan ayaa la dhahaa shaftaali. Af Soomaali wax lagu dhaho ma garanaayo. Walaalo garanaya hadday jiraan commentiga noogu soo qoraan, si aniga iyo walaalaha kale u baahan aan uga faa'iidaysano insha Allah. Waad mahadsantihiin. Buu shaftaali, kan waa shaftaali ayaa la yidhi. Shaftaali nerede, shaftaali nerede, meeyey baa la yidhi. Shaftaali, midhahan shaftaali meeyey, xaguu yaalaa. Waa loo jawaabay, waxaa la yidhi shaftaali burada, shaftaali burada. Shaftaaligii waa kan halkan ayuu yaalaa, shaftaali burada. Shune, shune waa maxay kaas. Waa adigu kii aan kaa fogeyn sidaynu soo aragnay eena kuu dhoweyn. Dhexda, kii dhexda. Waa maxay kaas dhexda. Shuu chanta, shuu kaasi. Chanta waa shandad. Chanta nerede, chanta nerede, shandadii meeday, meeday shandadu ayaa la yidhi. Deeta waxaa loogu jawaabay chanta shurada, chanta shurada, shandadu waa ta halkaas taala. One, one waa maxay kaasi. Oo keedii, oo keedii, oo keedii. Taasi waa bisad, ama kaasi waa bisad. Luuqadda Turkiga lab iyo dhadig ma kala laha. Lab iyo dhadig isla hal shay bay u isticmaalaa. Oo keedii, taasi waa bisad. Bisad ama mukulaal kolba saad u garanayso. Keedii nerede, keedii nerede, meeday bisadii. Keedii orada, keedii orada, bisadii waa taas. Nee markaad adeegsanayso, nee waa maxay waxani. Bune ayaa waa maxay waxani. Nee keligeed waa maxay. Nee waxaad u adeegsanaysaa oo keliya ta wixii aan noolayn. Alaabta, cuntooyinka, sidoo kale xayawaanada waa loo adeegsadaa. Laakiin dadka hadda ayaynu gelaynaa dadka. Buu kiim waa kuma kan. Qofku ag joogay ayaa tiri waa kuma kan.
Shu kim waa kuma kaas ama kii dhexda ku jiray kaamana fogo kumana dhawa. Oo kim waa kuma kaas qof kaa fog. Tusaale buu kim waa kuma kani waa loo jawaabay buu bebek kan waa nuuna yar. Shu kim waa tuma taasi qof raga hadday tahayna waa kuma kaasi inagu sen soo sheegnay rag iyo dumar waan kala saarnaa kaas iyo taas ama isaga iyo iyada laakiin iyagu ma kala saaraan. Shu kim nin hadduu yahayna aragiisunba adigu ayuunbaa ku xukumaya. Qof rag haddaad aragto shu kim, qof dumar haddaad aragtana shu kim. Shu kim waa kuma kaas kii aan kaana fogeyn kuuna dhoweyn weeyaan. Shu doctor taas waa dhakhtarad. Oo kim waa kuma kaas midkaa fog. Oo shofoor kaasi waa gaadhiga kan darawalka shofeerka darawal kan gaadhiga wada darawalka kaasi waa darawal. Marka halkan waxaan kusoo aragnay kim waxaa loo isticmaalayaa dadkii nin waxaa loo isticmaalayaa sin soo sheegnay alaabihii kale wixii aan noolayn iyo xayawaanka. Buu kim waa kuma kan. Imikana waxaan soo galnay markii aan meel sheegayno waan ka nimi waxyaalihii aan noolayn iyo dadkii waan ka nimi hadda waxaan maraynaa meelihii markaan sheegayno. Burase halka meesha ka ahayd buu hadda waxay noqotay burase marka meel tilmaamayno ama meel aan leenahay waa maxay meeshaasi. Burase ayay noqotay meeshii xoogna aan kaaga fogeyn aana kuuna dhoweyn ee dhexda ku sugneedna waxay noqonaysaa shurase. Halkay ka ahayd ra'se unbaa la raaciyay mid kaste ra'se unbaa la raaciyay. Buudii ra'se ayaa lagu daray shuudii ra'se ayaa lagu daray oodiina ra'se ayaa lagu daray. Shurase meeshii fogeedna waxay noqonaysaa orese halkay oo keliya ka ahayd orese. Tusaalahan haddaynu akhrino burase narase waa maxay halkani meeshani waa maxay waa meel kuu dhow waa loo jawaabay waxaa la yidhi burase market meeshani waa tukaan burase market. Shurase narase waa maxay meeshaasi waa meeshii aan xoogna kaaga sii fogeyn. Shurase narase waa maxay meeshaasi waa loo jawaabay shurase okul meeshaasi waa iskuul. Orase narase waxaa la yidhi meeshaasina waa maxay meeshaas meel kaa fog meeshaasina waa maxay waa loo jawaabay orase bark meeshaasi waa meel beerta ama dadku ku nastaan ama caruurta ku ciyaaraan xadiiqad ama shbil blaaska meesha ciyaalka ku ciyaaraan. Orase bark waa meeshaas meesha waxa ciyaalku alaabeeda ciyaalka iyo ay ku ciyaaraan ama dadku ku nastaan oo meel fog ku taala ayaa lagu weydiiyey adna xag jira waxa weeyaan bark. walaalahayga qaaliga layliska casharka waxaynu soo dhiganay waxaan rajeynaya inaad soo fahanteen. haddii aad soo fahanteena layliskan baad kasoo shaqeynaysaan isla jawaabaha layliskan waxaanu kusoo dari doonaa casharka dambe aynu qaadan doono insha allah. layliska markaad kasoo shaqeyso waxaad iigu soo diri kartaa whatsappka ama instagramka ama telegramka insha allah. layligan wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood aynu soo qaadanay waxyaalihii aan noolaha ahayn ee alaabaha ahaa iyo xayawaanka waynagii soo sheegnay in loo adeegsado buune shugne oone dadkii inuu ku jiraa layliga buukiim shuukiim ookiim sidoo kalena meelihiina way ku jiraan burase shurase iyo orase waxa weeyaan mid kasta waa 3 qaybood wax ku dhow
wixii dhinaca dhexe ku sugnaa in kaa fogeyn kuuna dhoweyn iyo wixii kaa fogaa. Saddexdaas qaybood buu qayb kastaa ka kooban tahay. Waxaan rajeynaya inaad kasoo shaqeyn doontaan jawaabahana casharka dambeenu kusoo dari. wixii su'aalaad qabtaan hoos commentiga noogu soo qora. Intaynu kaga kulmi doona cashar kale oo cusubna waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Allaha ismaala deeg.